heeso aan u soo xulay oo ka hadlaya dareenka beelaha wada dega Soomaaliland. Marka reer waliba wixii daroonkooda caloosha ku jiray oo hees aan ku beegay ayaan eegi doonaa. Tan daqaafimada aan usoo jeesanay aan ku bilaabi doona. Waxaa jira dad fara badan oo maamul goboleedyada Soomaalida ka tirsan oo hawl loo soo diro, hawl shaqo hawl in dadkooda adeeg ay usoo sameeyaan, usoo sameeyaan in lacag qaarana ay usoo ururiyaan dadka agoonta iyo dadka danyarta. Sax raggii oo marka qurbaha yimaadaan ayay samaysanayaan. Intay dumarka la hadlaan ayuu odhanayaa xaflad halay sameeyay. Markaa dumarkii ayaa lacag isku dardaraya, xaflad bay ninkugu samaynayaan. Ninkii dhammaa ee loo soo diray inuu hawl u qabto dadkiisa ayaa baadhi gelaya. Dumarkii wuu ciyaaraya, xoqiya, markaasa qabsanaya, markaasa ka fufulaya, markaasa keeg afku gelinaya. Markaasa aad loo soo bandhigaya. Markaasa waxa weeye ninkaa odagii dee dadkiisii miyuu u adeegay mise dhaqan xumo dadkiisii usoo bandhigay. Waa dhaqan xumo taas. In arrintaa laga koro oo laga weynaado ayaa fiican. Qaaraanka u ururi dadkaaga masaakiinta, u yabo dadka agoonta aan awood dad cunto waxay ku cunaan haysan. Dabeetu markaa kadib daaratid sawirada noo soo dir. Laakiin awood gabdho la ciyaaraya oo kagaf ku gelinaya in aad dadkaaga tustid kuwii wada masaakiinta ahaa, masaakiinta ahaa waxay ku tahay wejigabax haye aad iyo aad wiil laga xishoodo ayaa aniga ila quman. Haye taas waa point. waxay hadii jeer u hanqal taagaan Jibuuti. Jibuuti xagga Jibuuti waa ka xigtay. Ha inkastoo badweyne ka sokeyso haddii qaraaraato dhinaca Jibuuti buu cararayaan. Marka heesta aan ku beegay reerkaas reerka waxa weyn heesu qaada xasan aada samata. Jibuuti ba jacaylkaygu yaalaayi, jacaylkaygu yaalaayi. Marka waxaa ku jirta haddaan jiida kaco, haddaan jiida kaco unay jirmaada aan isiraahdo بدا تشاه وين هذا تشاه وين ميان تشيريا ميان تشيريا يا ها اوكا هاي ستارت حق عادي ها قولدا قولدا عيسى ان وها سوحدي ها قولوين ييغنا لغا تري بدن هي صح او سومالان ها في سومالانا ها او ان الاحترامين ها حل سين ها وزير لهاين وزير كوين لهاين مركز دولة تشنيا واساسي ان لغا تشد مو يعني ها ان لغو تشن هي غير غودان اسكول غويه غويه ها ايانا وخي ييغيا ها ولا لهود ها inay ka qayb galiyaan hawlaha meesha ka socda. Ka socda ha. Laakiin walaalood ma naxabo maaha. Ma naxabo kuwaas. Uma soo jeedaan. Ana ku hoog ha. Ka heesta. Ha. Aan iyana ku soo aadiyo. Ha. Isla sabata baaqda. Sabata baaqda. Ayaa qaada. Haye. Marka iyaga dareenkooda weey. Ha. Ayay aan kuwa loogu magac daray muqaan la kala garan akumu hashiroodi. Isamaaniyo musbiyo codkay dilay wahayo mana suwayo imana maqli maareyo sidee buu cishqigu maskaxdiyo qalbiga ugamiir mayaa ugamiir mayaa. Marka dareenkoodii ayay ka turjumayaan inaanay wax rajaa ka qabin in xil loo dhigo. Ramsko ballaaran inta badan waxay soo baxa maalinta axadda ayaad ku daawan doontaan isagoo xiisale inta ka horreysa waa anigoo Cali Xarara iyo saaxiibka Yaasin Ducaale oo dhammaantiinba hawadaydii soo mareena salaan diran, salaan aad iyo aad u fiican oo qabo oo barafaysan barafaysan. Ay aad iyo aad ayuu Cali u mahadsan yahay. Cali waa salaanay, waana mahadsan yahay saad la socotaan barnaamijka oo kaamil ah, isagiyo sharaxan oo isu dhan isugu waayna maalinta axadda. Reer kastiba waxa weeye wuxuu filanayaa HTC ku habboonayd iyo meelo badan aan taabanayno. Yaa keega afka la isu gelinayaa kamid a, waxaa kamid a beelaha heesaha loo tirinayaa kamid a, waxaa kamid a waxyaalo badan baa jira. Marka ha maqnaan hana moogaan. Waa anigu Yaasin Ducaale, hawada ii bannay way.